bulshadeedo quruxdeedo kaliya ayaa ay qancisay. Yaani waxba yaanan hargeysa maanta, wallahi waxba yaanan ka ahaan, laakiin bilicdeeda, quruxdeeda, nolosheeda, farxadeeda intaas iga badan baaniga. Waxaan ku faraxsanahay oon isugu kari laanahay oon toddobaadkan dhan baan u dabaaldegnay maalinta qaran ee xuska 18-ka May, taasoo inagu soo foodle. Ka dhalinyar ahaan waan ku faraxsannahay inaan xusno, aan u seexan kuba kari weyno, isugu kari weyno maalinta qaran ee xuska 18-ka May, waan soo dhoweynaynaa. Wadayaal, hadda waxaan ku suganahay barxadda fekaysiga ee magaalada Hargeysa. Goobtani waxaa ku sugan boqolaal qof. Boqolaalka qof waxay naawilayaan ama ay sugayaan munaasibadda 18-ka May, bal haddaba bulshadani ayaa telefishinka CBM mikrofoonka la dhex qaadi doonaa, isla markaasina waxuu ka weydiin doonaa bal sida ay u naawilayaan ee ay u jecel yihiin isla markaasiba inay soo gasho 18-ka May. Bismillah, wallaahi run ahaantii maanta dareenkayga nama soo koobi karo. Yacni dee farxad wallaahi waxaan u dhigo maanta dhalinyaradayada sidood quruxda badan leh shacabkayaga. Yacni dee maanta wallaahi meel aan ku suganahay ma garan karo. Bulshadeeda quruxdeedo kaliyaata ayaa ay qancisay. Yacni waxba yaanan hargeysa maanta, wallaahi waxba yaanan ka ahaan, laakiin bilicdeeda, quruxdeeda, nolosheeda, farxaddeeda intaasa iga badan baaniga. Horta waa maalin aad iyo aad u qaali ah, waayo waxa weeye ITMay waa maalin astaan weyn ku leh dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Qof kasta oo heer Soomaaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waynu dabaaldegaynaa, Ilaahay nabadqab aynagu gaadhsiiyo. Muxuu ahaayey si weyn oo ballaaran, waynu si cadowgeennu uga xumaado ama u naxo oo kabta hoosteeda u gala aynu maalinta mid yar iyo mid weynba u dabaaldegnaa oo calamaanta iyo astaanta qaranka muujinaa. Tan haddan aad u cabiro maxaydi maba sugi kara horta inta ay gaadhayso 18-ka bisha maanta, birtoola 17-ka aan sugi karahaynba wallaahi. Dalkayga Soomaaliland aad baan u jecelahay. Dhammaan ummadda isku timid farxadda sugisa 18-ka May soo diyaargaroobay, sidaa darteed ayaan anna la faraxsanahay. Markaan maskaxdayda fikirkayga dhiibto, niyow sanadkii horey 2 sanoyna soo dhaafin garansa ee hore, markaa 2 sano iyagu karooni iyo abaare iyo xirbar iyo waxba jirima garansa. Sanadkan iminkana waad arkaysaa ummaddii way wada faraxsantahay, kumanaan qofba meesha isugu yimiday. Qaar ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyaguna goobtan amniga ku ilaalinaya isla markaasina ka qayb qaadanaya bulshada goobtani ku sugan, iyaguna xusaya 18-ka May u diyaargarowgeeda, bal mid iyo labaan ku soo dhaweeyo. Waxaan aad iyo aad baan u faraxsannay, waxaan ku faraxsannay dabaaldegaanu dabaaldegna Jamhuuriyadda Soomaaliland. Markaanu waclana hambalyo hambalyo daawadayaal, waxaan xusid mudan inaanay muddooyinka u dambeeyey aanay qabsoomin 18-ka May, taasi oo ay sababeen abaaro iyo sidoo kale rabadaano iyo howlo kale oo la soo darsay Jamhuuriyadda Soomaaliland. Bal haddaba 18-ka May oo ay naga xigto hal maalin ayaa bulshada faraha badan ee goobtan fekaysiga iskugu yimid ay u soo diyaargaroobeen, iyagoon wakhtigeediiba gaadhin oo hal maalin ay ka harsan tahay inay goobtani kusii diyaargaroobaan, iyagoo sita calaamadooda iyo sidoo kale bulshadii kala duwanayd oo rag iyo haween iyo dhallinyaraba isku jirta. Rabilaa Axmed Diiriye iyo Ayaanla Ismaaciil, telefishinka CBA magaalada Hargeysa.